baaminta jirigaan biyo ah ifraax ilyaas waa hawsheedan maalinlaha ah ee ay u qaabilsan tahay qoyskeeda saboolka ah gabadhan yar ee agoonta ah shaqadan culus waxa u sii dheer duruufo kale oo ay wajahayaan iyada iyo qoyskeeda sida ay shabeelle TV u sheegtay ayeydeed aamino maxamed qaasim ayeydeed ah gabadheer inkastoo jirigaaman ay qaadi karin dan iyo duruuf ayada u geynaysa mise dadaal adduunya intay ka baddo ayadoo meel ay gaarin ee isgaarsiisa waa fahantaa malena jirigaamada hadday geysan wax ka soo qaadaa malaha soo jida dal oo soo jiidayso ayadaa soo saarsanayso wax u saaranayana ma arkaysa ceelkaas ayada kaligeeda soo wareegsanayso derbi saaranayso marka anigana qof micnaha xanuunsan oo micnaha ayadaa qof jajabsan waa wax biyuu arooraha malaha isleedaa cunugtay maanta gabadheedan iyo ilmaheegu meeshaan wax joogaan waa mahad maxaata axmed iyo ifraax riyaas maanta wax daryeel maanta ee iga haystaan ilaah awarto ma jirto waxayna ku nool yihiin xeradaas wax laga kariyo oo ciidankaas ay cunaan waxay soo reebaan ay bacda ay ku soo siiyaan ifraax ilyaas oo aad daawadayaal ku aragteen baraha bulshada gaar ahaan facebooka iyada oo cagacad oo jirgaankan biyaha wada waxaan soo booqanay gurigeeda waxaan la kulannay qoyskeeda hadda aniga ifraax waxaan u soconnaa ceelka ay ka soo aroorto oo laamiga ku yaalla ee agagaarka sayidka halka ay degan yihiinna waa kaamkan oo ah dhinaca dambe ee xarunta baarlamaanka marka hadda jirgaanka ay wada waa faaruq meeshaan tegaynaa biyahan soo aroorinaa laakiin markan anigaa soo qaadaya ifraax ilyaas biyo aroorku waa shaqo sidoo kale ay la wadaagaan caruur aada u da'yar oo ku nool kaamkan tallaabooyinka u jira xarunta baarlamaanka ifraax ali dhaa awana ah ayadee jirna biyu soo qaadaa haye ifraaxay ka waran wax ma barataa maya haye maxaa dhahay hooyadii waxbarasho may geenin jirgaanka biyaha markaa awoodeed ka waran culayska seeye ma dareentaa haa haye marka maalin kasta miyaa biyaha soo aroortaa haa haye maxaa ka codsanaysaa ummadda muslimiinta soomaalida agoonaad tahay way ku arkeen adoo cagacad in biyo aad aroortid qoyskiina waxaawa xaaladooda waa arkay ka waran maxaa ka codsanaysaa dadkaas inay waxbarasho geeyaan oo guri fiicanna dejiyaan mustaqbalka maxaad jeceshaa inaad noqotid marka aad waxbaratid macalin dadka inaad waxbaratid aad jeceshaa miha halkan aan taaganahay aniga iyo ifraax waa goobta ay ka aroorto maalin kasta biyahan iyadoo cagacad bay martaa xarunta baarlamaanka hortiisa meeshan waxa ay ku taallaa ilbaabka laga galo baarlamaanka ifraax oo ah gabar yar oo agoon ah oo qoys danyara ka soo jeeda ayaana maalin kasta hormarta xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya kursiga waxay ku fadhiyaan matalaadda shacabka laakiin marka hadda aad eegtid danahooda gaarka ah iyo mooshinka ay ka keenayaan madaxda sare ayaa hawl ugu filan ifraax iyo dadka la midka inay ka hadlaanba uma baahna maxamuud soofeysane shabeelle TV muqdisho